waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabaqaabisay shirkan iyo ka soo qaybgalayaashaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirku maanta hawshiisu waa bilow marka koobaad malaha aniga waxaa laygu marti qaaday inaan idhaahdo shirku wuu inoo furay key pointka qodobada la soo qaaday saddex qodob ayuu baan ka xusi oo la aad haloo tixgeliyo ka koobaad shaqa muwaadin qaban karo waxaa inoo gudoona inaanu qof ajnabi haynin qolada ganacsatada ee ka dayrisay farsamo xumadeena ama in dadkeenu farsamada aqoon iyo wasaaradda bixisa shaqada ogolaanshaha in ajaanib la keeno ha isla hubiyeen shaqada ninka ajnabiga halkan u yimid inaanu qaban karro aad arinta laga hubsado sababtoo ah waxa aad loo hadalhayaa oo guux weyn ka jira in shaqooyin badan oo aynu aqoonteeda leeyahay dad ajnabi hayaan waxa la nool isbaaya inta badan inay keenaan private sector-ka ama baaci mushtarku oo ay ku degdegaan iyagoo hubineen inuu shaqo ahayn kale arinta waxaan jecelahay in la isla hubsado qodobka labaad waxay noo gudaana inaynu waxbarashadeena u bedelo sida imika tahay si ka duwan si ay isu waafaqaan suuqa caalamka iyo gudahaba ee shaqada iyo waxbarashadeena oo wax badan ka beddeltaas qodob kale tixgelin mudan oo inankii sooyo u hadlayo wuxuu yiri baananka sida wax looga amaahdaa way dhib badan tahay waa arrin tixgelinteeda leh waana joogaan hay'adihii shirkadihii baananku iyana waxaynu u baahannahay iyadoo baanankuna dhibaatooyin ka qabaan iyo baaci shirkeenu ma laha insurance waxood waa khatar baad jeer galaan yeelkeeda ee haddana waa inuu dib ugu noqonnaa sida ugu fudud ee loo fulin karo in deyn loo siiyo dadka dhalinyarada ah ama danyarta ah oo aanay deynta qaadan deynta istaqaanay lacagta leh hebel shirkadaana ama hebel shirkadaana markii kale aanu meesha ku baqtiin ra'yigaana waynu u baahnay inuu hirgelinayno wada jirno ugu dambaysa shirka waxaynu ka sugaynaa inuu inoo sameeyo iskaashi ah sidee dadkeenu shaqo gelinaa waa la badan yahay hay'adihii ajnabiga ah waa joogaan oo arrinta ay naga caawiyaa baacitarkina waa joogaa dawladdiina way joogtaa annaga xukuumadda waxa naga wakiila wasiiradaydaas oo ah kuwii qaabilsan hawsha taladuna way naga urursantahay annaga waxaa kaloo isleeyahay waxaynu meel ku gaari karnaa oo aynu is-aaminad ku heenaynaa waa daahfurnaanta had iyo jeer dadka imika ra'yiga ay qabaan ra'yil caamka dadkeenu waxa weeye dawladdu inay tahay meel musuqaho waxa loo dhiibaa oo cunto oo aaminaadu ku yar tahay baaci shirka aad loo aaminaa taa waa isla ognahay annagu waxaanu ku dadaalay xukuumadda haddaynu nahay inaanu dadka caqligooda tusno inaanay dawladdu toogad ahayn oo waxa ay noo dhiibaan daahfuraan ku maamulo dadaalkaygu waa kaa hadday waqti tahay oo ka ugu qaalisana dadku lacagtuun bay eegaana waqtiga qofka laga rabo inuu 8 saacadood ama 10 saacadood inuu serious u shaqeeyo waa aaminaad ugu weyn wixii loo dhiibay in daafuraan iyo daacad noqoto dawladdu waa institution weyn waa hay'ad weyn mar quramood hagaag karto laakiin waxa naga go'aana in ra'yiga ila 60kii soo jiray ee heesaha badan laga tiriyay ee dadku oo ka shakisan yahay inaanu ku dadaalno inaanu arrinta bedelo mustaqbalka soo socda dadkuna aaminaan in dawladdu wixii loo dhiibay la arki karo markaas shirkadu dawladda aamin kara oo ninka baaciska dawladda aaminaya oo cashuurta bixinaya hadii kala cashuurtii waa ka sheegsay kol mid yar ba ku qayl lahaa bal adigu ama masaajid gal ama mid agoon siibi soranaya marka waxa doonay arrinta inuu ka wadaagno oo iyagu inuu way saaminsan aan wada shaqeyn karno taasina waa naga hawl dhalinyarada anagu wixii aanu haynay wasaaradda shaqada iyo horumarinta shaqaalaha ayaa haysa iyo wasaarado kale oo halka waxa jooga gudoomiye shaqaalaha anaga arrinta shirka waxaan ku qayb galayno iyo qorshaha ayaga 5 sano uu urursay inta shaqaalaha qaadi karo marka la eega dhaqaalaha xukuumadda imka soo gala dabcan ma naasiin mudnaanta koobaad ma naasiin shaqagelinta mudnaanta koobaad waxaan siinay nabadgelyada oo mas'uuliyadda ugu weyn laga doonayaa oo haddana nabadgelyo lahayn dal shaqeyn maayo mudnaanta labaad waxaan siinay caafimaadka oo haddii dadkii ay wada bukoodaan iyana shaqo la geli maayo mudnaanta saddexaad waxaan siinay waxbarashada waynu qofkii soo carbinaa saddexaad mas'uuliyadda shirkaduna la wadaagaan dawladda ay saaran tahay marka kuwaas aan mudnaanta siinay
marka haddaanu qofkii caafimaad qabkiisii ka soo talinay waxbarashadiisii ka soo talinay ammaankiisii ka soo talagalinay shaqogelintii dee waa in lala caawiyaa uma in dhaqaala intaa waa nagu xoog weyntahay taana halkaasaanu ka taaganahay intii ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkana insha allahu wax khayr qabinu ka howlgallo ayaanu ka soo bixi doonaa hay-adaha ajnabigana waa u mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu